iyadoo ay dhowaan u ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland uu isbeddel ku sameeyey isla markaana xilkii uu ka qaaday iskuduwihii hore wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Taasi beddelkaygana waxa uu gobolka Awdal uu soo magacaabay iskuduwo cusub, sidaasoo ay tahay waxa maanta munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ee ku leedahay magaalada Boorama, waxaana si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal Maxamed Nuur Suldaan iyo iskuduwaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal Nimce Maxamed Aadan. waxaana munaasabadda xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay isla markaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal Salaadiin, iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha gobolka Awdal. waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal iyo badhasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyagoona dhammaantood si weyn u sii sabootiyey iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal, sidoo kalena waxay si weyn u soo dhaweeyeen iskuduwaha cusub ee xilkaasi la wareegayay. ugu soo dhaweynaynaa Allah ku barakeeya xilka culus ee lagu dhiibay, waxaana weeyaan inaad si wanaagsan u gudan doonteen. Waan rajaynaynaa Ilaahayna ha kugu anfaco, anaguna waan ku ducaynaynaa. waxaana weeyaan wasaaradda usoo xulatayna waa ay aad bay ugu mahadsan tahay. Maxamed Nuur, waxaan ku rajaynaynaa meel kaloo khayr leh insha allahu inaad tagto. Nimco, waxaan halkan ugu ducaynaynaa maanta Nimco Maxamed Aadan Tubeec, soo dhawaadeer ku soo dhawow. waxa weeye waa xil culus, allah ha kuu sagro loo soo magacaabo. waana arrin ku dayasho mudan, isla markaasina dhinaca horumarinta iyo adeegyada wax soo saarka qayb weyn ka qaadan doonta. waxaan halkan si gaaro uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Said, oo isagu la yimiday inuu gabadh u igmado xilkaas. taasina ay tahay wax lagu daydo oo mudan. wasiir Muumin Said, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo madaxda kale wasaaradda aad iyo aad. xilka allah ku gaasturo. Nimco, waa inantii labaad ee gobolka iskuduwo ka noqota. waan soo dhaweynayaa, habluhu waxay hanti hayaan waa lagu gaadhaa, ama waxay hawl hayaan. marka meelaha hablaha loo dhiibo laguma khasaaro khasnadaha ka mid a. khasnadda dumarkaa loo dhiibaa adduunku heerka uu gaaray ka mid tahay. waxaan in yar yaro taaban lahaa iskuduwihii hore oo runtii muddo siduu sheegay ama annaguna aanu la socono 40 sano ka badan kusoo howlanaa ama ka shaqaynayay wasaaradda qaybtay doontaa noqoto ama dowladihii hore ha noqoto ama imika dowladan imika taaganba. run ahaantii waa nin howlkar lagu ogyay, waa nin daacadnimo lagu ogyay, waa nin aad shaqo badan usoo qabtay. macnaha bedelku ma aha hebel wuu liitaayo ama waxbuu qaribay maaha. macnuhu bedelku waxa weeye xilku waa meerto, nin walba waa la bedelaya. oo waxa weeye isagoon la odhanayn da xumaan, laakiin waxa weeye qof walba inuu soo galo hawsha oo la tijaabiyo. imika waxa weeye waxaad moodaa in dadkii waaweynaa xaggiisa aanu imika ka yara socono, oo aanu doonayno dhallinyarada inaanu xoojinno siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha. saa darteed ayaa kaliftay in loo soo xulo Nimco Maxamed Aadan, oo runtii ah shaqaale aad u wanaagsan. dhankiisa isaguna waxaa xafladda munaasabadda xil wareejinta ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal Maxamed Nuur Suldaan, isaguna ka sheekeeyey waayo aragnimadiisa iyo muddadii uu xilka u hayay, waxyaabihii uu qabsoomay. sidoo kalena waxa uu sheegay inuu la shaqaynayo iskuduwaha cusub ee xilka kala wareegaysay. muddadii aan xilka hayay, haddaan ku soo koobo, waxa weeye 7 sano oo ahayd waqtigii xilligii maamulka kulmiye ee hore iyo maamulka kulmiye ee dambe. xilligii udub maan hayn xilka kulmiye ay dhiibay. waxaan ahaa isuduwo anuu maamulkii hore ee dumay ilaa yoomina haada xawaali 40 sanaa shaqaynaya, aqoon ahaana wax igu filan, mid aqooneed iyo mid fulineedba waan soo dhameeyey. maanta waxay hadhay kaalintii hogaamineed iyo siyaasadda ba ayaanu bislaaday. waxaana ku haweynahay inaan halkaa aan joogo meel ka sarreyso gaadhayo. aad iyo aad baan ugu kalsoonahay 100%. intii aan joogay waxa ii qabsoomay xafiiskan waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabka yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay. shaqaaluhu waxaan u yimid iyagoo 16 qof, maanta waxay marayaan 36 xubno shaqaaluhu.
ونسي هبري هبين كيد تورنين والبر نسيب كيد ويا مدد الحلك هاي سوي حي كبيرة اتلاذ هذا يو طلب كاغ يو باهي هاغ بوجين تودا يو عرنت سلا وهو عرسو أي واحد البكر حديجي مركو واحد جعلانا يا ولا شيء مرة دي عند الله يو إن أنا وقت تجا يدنا وحي أنا هي يو وحي قامها قبلها لا شقي لها إن كوهم بيجو أو أغربو يوم كده وقدام بين وح مناسبة حفلة حلو رجنة كهذا شيء إسكدوها عصبة وسارة دهور مرنت بيرها قبل كأودل نمع محمد آدم يدو نسوي نقام هالنق ده يحل كاسي اللوصة مجابي بعد الصلاة إله يا مهندس قال إنه سورك لي حفلة دين أنا أتقبل لعنة إيه سكون الماما مركح يتوح حنحكي نقام هاد علينا يا مظن وسير أحمد مو مسات أذ أياد أمها صنطان كلها يحل كبلارنا ذي كرتين نحل نقبل كوقبته وحن حكا كبلان قاضية إنا وحي واجب كي جاه عن حي هذا إن شاء الله قصوا بحيطانه وحن كلون أمها علينا يا محمد نور سلطان أو أه إسكدوا أن وقت درس وذا شقينني أو محي هذا ناي تلا يوح والبن كود يرك لنا إن شاء الله أنو حن كلها يهي وذا شقين تون هالكاس كسي صعون دانها وقطن بين وحن حكا كبلان قاضية أنا كو إن بدن هرت كوسو تحشرين محي هذا ناي وسارة بيرها وحمانت اللي إيه تيبي تكل ووح عن هرو كوسو شقين شري وحن لا يهلك يهلك ملك سيبرا إنه حفيز كجاري طانا إن شاء الله وعمران حسين آدم مقبايا تلفيشن كعالمي جاي ستار تيفي مقالة بورما.